daawadayaal ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar oo gambeelka furo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa idii haynaa daawadayaal. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dhaqaalihii ugu horreeyay ay ka heshay shidaalka Soomaaliya, isla markaasina lacagtii ugu horreysay ay soo gaartay dowladda Soomaaliya waa imisa? Yaase laga gaday? Maxayse noqon doontaa arrimahaas? Xasaasi idii haynaa Saadiq John oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa weeraray ayaa maxkamad caalami la tiigsaday. Qareenkiisa oo Mareykan dhashay ayaa halkaasi ka hadlay. 1,700,000 dollar ayaa ugu horreyntii soo gaartay dalka Soomaaliya. Haddaba dhaqaalaha Soomaaliya oo iminka soo bilowday dowladda federaalka Soomaaliya oo sanadihii dambe ku howlaneed sidii loogu faa'iidaysan lahaa khayraadka dalkeena Soomaaliya oo dhowaan la filayo in lasoo bandhigo xajmiga uu la eg yahay qaybihii sahanka lagu sameeyey, isla markaasina laga yaabo in Soomaaliya ay noqoto dalka adduunka ugu taajisan dhanka shidaalka qaybaheeda kala duwan sida Sacuudiga Carabiga iyo Dubai. Hase yeeshee, dhowaan ayaa soo bixi doonta baaritaanka rasmiga ah. Kadib dadaallo badan oo ay madaxda wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sameeyeen dib u soo celintii xiriirkii shirkadaha ku leh xirmooyinka shidaalka iyo kuwa kale oo maalgashi cusub ku sameeyay Soomaaliya, ayaa waxaa lagu guuleystay in lagu qanciyo shirkadahaasi lagu leeyahay ijaarka xirmooyinka ay haystaan, sidaa waxaa sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal oo qoraal uu kooban uu soo dhigay bartiisa Facebook-ga, isla markaasina ku faahfaahiyay siday wax u socdaan. Waxa uu intaas raaciyay heshiis oo ku saabsanaa bixinta ijaarka xirmooyinka shidaal oo ay galeen wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil bishii Juun ee sanadkan. Shirkadahaasina ay dowladda federaalka Soomaaliya lacag dhan 1.7 milyan oo dollarka Mareykanka ah ay soo shubeen ama ay soo hormariyeen. Hase yeeshee, waa lacagtii ugu horreysay abid oo shidaal Soomaaliyeed ay leedahay si toos loo soo bandhigo, hase yeeshee laga dhadhamiyo shaahii ugu horreeyay. Waxaa kale uu wasiirka ku-xigeenka sheegay in lacagtaasi ay tahay qaybtii ugu horreysay ee ijaarka shidaalkaasi ama shirkadaasi lagu lahaa 30 sano ee lasoo dhaafay. Wasiirku xigeenka ayaa sidoo kale ka hadlay qaabka lacagahaasi ay u qaybsan doonaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, maadaama ay horey ugu heshiiyeen qaybsiga khayraadka dalka ee heshiiskii baydhabo ka dhacay. Hase yeeshee, arrintani ayaa la ogeyn siday u dhici doonto, maxaa yeelay dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan inta ugu badan maamul goboleedyada ma ka tirsana, ama maaragtay aad bay isugu kacsan yihiin marka laga reebo laba oo keliya iyo Puntland oo soo saddexaysa, halka laba xaaladeeda ay tahay allow sahal amuuraha galmudug. Xaaladeeda waxaa ka socda waad arkaysaan maamulka Axmed Madowena maba qaabilsana, laga yaabay 1,700,000 inay dowladda Soomaaliya si toos ay jeebkeeda ugu shubato. Maamulka lacagtan ayaa ku salaysnaan doona heshiiska khayraadka wadaaga ee ay kala saxiixdeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, ayuu shaaciyay wasiir ku-xigeenka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal qoraalkan kooban uu ku qoray boggiisa Facebook-ga rasmiga ah, isla markaasina ku faahfaahiyay. Bil ka hor ayay ahayd markii shir lagu lafagurayay sida loogu faa'iidaysan karo khayraadka shidaalka uu leeyahay dalka Soomaaliya oo ay soo abaabushay wasaaradda macdanta iyo batroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Hase yeeshee, shirkadaha caalamka ayaa danaynaya in shidaalka Soomaaliya ay la wareegaan ama qandaraas ay kula galaan, halka dowladda Soomaaliyana ay soo dhaweynayso arrintaasi. Waxaa laga yaabaa haddii deymaha Soomaaliya laga cafiyo in shirkadaha adduunka ay ku soo xoobmaan, isla markaasina ay noqoto laba u qabo mid midna u deeya. Hase yeeshee, Soomaaliya ayaa leeyahay ganacsatada adduunka ma maalgashan karto inta deymaha bangiga adduunka uu ku leeyahay. Sidoo kale waxaa jira walaac laga muujinayo qodista shidaalka Soomaaliya, maadaama lagu sheegay dowladda inay beycisay 50 xirmood oo ka mid ah xirmooyinka shidaalka Soomaaliya, inkastoo markii dambe ay beenisay xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sheegtay wax la beeciyey ma jiraan, keliya waanu soo bandhignay. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa sanadaha soo socda laga yaabaa inay dhiso faqriga tuuraan. Dhinaca kale, VOA oo eedeymo ka dhan ah taliyaha Saadiq John loo gudbiyey golaha qaramada midoobay banaanka soo dhigtay, isla markaasina eedeymahaasi ay ka soo wada hadleen ninkii horey taliyaha ugu ahaan jiray Saadiq John, waa Sambololshe, iyo ninkii la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Bishii November ee sanadkii hore, hay-adda qaramada midoobay ayaa loo gudbiyey eedeymo ka dhan ah taliyaha booliska gobolka Banaadir Saadiq John, General Saadiq John. Warbixinta loo gudbiyey qaramada midoobay ayaa la sheegay inay qayb ahayd
mid qarsoodi ah oo kaliya lala wadaagay golaha ammaanka ee qaramada midoobay, sida lagu sheegay warbixin gaar ah oo laanta afka Soomaaliga ee v o a da ay ka samaysay eedeymaha ka dhanka ah Saadaq John. Eedeymaha loo haysto Saadaq John waxaa ka mid ah inuu hogaamiyey weerarkii lagu qaaday gurigii hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame December ee sanadkii 2017. Weerarkan lagu qaaday guriga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa lagu dilay shan ka mid ah ilaaladiisa kadib markii rasaaseen ay ka dhacday gudaha guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku yaallo meel u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isla markaasina cid kasta oo qori haysatay halkaasi ay israsaaseen ku martay, halkaasina shan ka mid ah ilaaladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dilay. Jeratam Shulman oo ah qareenka u doodaya Saadaq John ayaa sheegay inuusan ku lug lahayn weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isla markaasina amarkaas laga soo bixiyey taliska dhexe ee heedda nabadsugudda, isla markaasina uu joogimbo Saadaq John. Eedeyntani ay Cabdiraxmaan iyo soo jeediyeen ama qaramada midoobay ay la geeyey ay tahay mid aan raad lahayn. Taliyihii hore ee nabadsugidda Cabdulaahi Sanbaluulsho oo uu qareenka Saadaq John sheegay inuu ka mid yahay markhaatiyaasha qiray inuusan Saadaq ku lug lahayn weerarka guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa v o a da u sheegay inuusan isaga waxaasi kala hadlin qareenka, isla markaasina keliya wax laga weydiiyey aqoonta uu u leeyahay Saadaq John muddadii ay wada shaqayn jireen. hase yeeshee Sanbaluulsho oo sheegay aniga markhaatiyaanka ahi ma dhihin oo waxa uu keliya oo qareenka ee Saadaq John ee Mareykanka ah oo i weydiiyey oo keliya aqoonta aan u leeyahay iyo wada shaqayntii naga dhexay jirta oo keliya. Wuxuu sheegay arrintaas inay dhacday aniga dabadeed markii xilka laga qaaday kadib ay arrintaas ku dhacday, waxayna ila tahay in amarka uusan lahayn Saadaq John haddayba dhacdaba ay amarka xagga sare uu ka yimaaday. Wuxuu sheegay inuusan isaga markhaati ka noqon karin wixii uu Saadaq John sameeyey wixii ka dambeeyey markii xilka laga qaaday, ayuu yidhi. Sanbaluulsho oo sii hadlaya ayaa arrintaasi sheegay in lala xisaabtami karo oo keliya dadka amarada sarsare ama madaxda filla Soomaaliya arrintaas la weydiin karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isna ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay barnaamijka ay samaysay v o a da ayaa sheegay inuu Saadaq John hogaaminayay weerarkii lagu soo qaaday, isla markaana uu isaga albaabka guriga soo garaacay. waxaa sidaasi dhahaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, arrintana way ku caddahay Saadaq John oo albaabka ayuu soo garaacay. Wuxuu xusay inay hayaan markhaatiyaal badan oo qiraya inuu Saadaq John hogaaminayay weerarkii gurigiisa, isla markaasina dadka la dilay oo mas-uuliyadiisa qaadaya. waxa uu kaloo sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la arkay Saadaq John dharka uu xirnaa markii uu soo gelayay, nin waardiye ka mid ah ayaa halkaasi ku dhacay oo suuxay, isla markaasina marka uu soo naaxayay ayuu hal il ku arkay Saadaq John dharkiisa, isla markaasina hadalkiisa si weyn ayuu u fahmay ayuu leeyahay. halkaa naga daawanaysaan waa calansida media. xiisadii xalay aan soo gudbinay ahayd galmudug oo la leeyahay waxaa laga gaaray heshiis hase yeeshee ciidamo si gaar u tababaran oo ka imaaday oo lagu soo tababaray dowladda Turkiga oo lagu magacaabo Gorgor ayaa mar dhaweyd ka degay, isla markaasina ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayr ayaa laga yaabaa inuu goobtaasi gaaro, maadaama 60 askari oo ka mid ah militariga si gaarka u tababaran soo tababartay ciidamada kumaantooska ah ee dowladda Turkiga ayaa la sheegayaa inay iminka ka degeen magaalada Dhuusamareeb, halkaasina la filayo inuu ka qayb galo wadahadallada iyo arrinta khilaafsan ee halkaasi ka taagan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayr. halkaa naga daawanaysa waa calansida media. fadlan subscribe sana gombeelka fur oo daawarka ugu dambeeya oo ka mid noqo xubnaha halkaani ku jiro oo wararka si tooska markay usoo dhacaan isla markiiba si toos u daawanaya.